agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta reer miyiga jamhuuriyadda Soomaaliland mahad maxamed saciid oo weheliyo barasaabka gobolka saraar ayaa maanta kulan ballaaran la qaatay wasaaradaha kala duwan ee bahwadaagta shaqala ah wasaaradda horumarinta reer miyiga kulankan ayaa ujeedadiisu ahayd si ay isula jaanqaadi lahaayeen islamarkaasina ay si wadajir ugu wada shaqayn lahaayeen wasaaradda cusub ee reer miyiga iyo wasaaradaha kale ee bahwadaagta la ah isuduwaha wasaaradda deegaanka mubaarak ismaaciil cismaan gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka saraar maxamed cabdi caynaashe iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka saraar cali nuur xaaji cabdi ayaa ka dareen celiyey kulankan ballaaran ee wasaaradda horumarinta reer miyiga ugu qabatay magaalada caynab ee xarunta gobolka saraar runtii kulankani wuxuu inoo ahaa kulan ibafura oo ah qaabka ay u wada shaqayn doonaan wasaaradahaasi maadaama ay soo korodhay wasaarad horumarinta reer miyiga la yidhaahdo una inana aynu u baahannahay inaynu fahanno shaqadeeda iyana ay u baahan yihiin inay nala falgalaan oo ay nala howlgalaan runtii aad baan u soo dhoweynayaa kulankan waa uga mahadnaqayaa agaasimaha guud iyo bahda u wataba ka wasaaradda caafimaad ahaanna waxaanu dareemaynaa inay waxyaalo badan iska kaa isoo geli doonaan aan ka wada shaqayn doonno kulamo inta ka dambeeyana ka yeelan doonno wasaaradda waxbarasho ahaan anagu diyaar baan nahay inaan la shaqeyno wasaaradda horumarinta reer miyiga waayo goobka soo anagu waxbarashadu waa ka shaqeysaa iskuulada waa ka furan yihiin waxayse u baahan iskaashaanburaysiga iyo gacmaha la isqabsado ugu dambeyntiina gudoomiyaha gobolka saraar mudane maxamed cismaan xaaji axmed iyo agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta reer miyiga mahad maxamed saciid ayaa wasaaradaha kala duwan ee kulankan kasoo qayb galay kula dardaarmay inay si wadajira u qabtaan howlaha kala duwan ee loogu adeegayo dadka reer guuraaga ah isuduwayaasha bahwadaagta shaqo ee maanta aan isla garanay inay magac gaara iyo sumad gaaraba ay ka leeyihiin gobolka oo ahaa bahwadaagta shaqo ee horumarinta reer miyiga kulamadan oo joogto ah oo soo socday ka soo bilownay gobolada galbeedka wuxuu noqonayaa gobolkan gobolkii afraad ku iba furno kulanka bahwadaagta shaqo ee horumarinta reer miyiga ujeedada aan ka leenahayna waxa weeye in dadka reer guuraaga ee 560 ka badan ka ah bulshadeena in ujeeddo keliya iyo hadaf keliya iyo adeeg mida oo keliya loogu adeego maadaama ay wasaaradaha iyo hay-adaha halkan jooga ay hayaan adeeg taabanaya nolosha dadka reer guuraaga ah maadaama wasaaraduna ay tahay wasaarad cusub waxa ay sida xeerkeeda ku cad iyo xeernaamiyaha madaxweynaha ee isbeddelka tahay 01/2018 ay wasaaradahani ku aasaasan yihiin ba anagoo raacayna maanta halkan waxaynu kaga aasaasnay bahwadaagta shaqo ee horumarinta reer miyiga salaanta kadib kulan shirkeenna wuxuu daaranaa waa kulan howleed ee ku saabsanaa bahwadaagta shaqo ee u dhaxaysa wasaaradda horumarinta reer miyiga iyo laamaha kala duwan ee wasaaradaha ee ka howlgala gobolka saraar wada shaqayntu ay ka dhaxayso wasaaradahaas oo u ah wasaaradihii halbowlayaasha ee u ahaa qarankan adduunyada waa ka warhaysaan maanta waxaa ka dhacay runtii dagaalaha ka dhacay environment-ka oo isbedelay waxyaalihii lasoo saaray ee cunnada ugu horreysay oo runtii iyada laftigeedu ay caalamku xidhanayo inagana inta badanba waxaynu isticmaalaa 90% guryaheena lagu isticmaalaa waa waxa ka yimaada neefka xoolaha ee reer miyigu da gacanta ku hayo oo cad iyo runtii caan ah haddaynan intaynan ku faraadeegin oo la ilaalin runtii inaguna waxaynu noqonaynaa dadka ugu hor dhibaatada ay ku hor dhacday noqonaynaa marka inaynu waxaasoo dhan adeeggaasoo dhan aynu qabanno bulshadeenni aada bay ugu muhiimsan tahay jaamac boodacde warbaahinta qaranka somaliland caynaba